السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقة ياسمين وايك وسودو عافي ما تفيعا ما أنت وحان هيستاد ديكسيان وحان ربائنان إذن لقي بسودو ماشي وكيمت يسودو وهاللي سنها أجيدد شانل كي كلام سو سمي مارك وحان ربائنان إذن لقي بسودو سيدا أن أنذي فين دونو فائدة أولي هاي ديكسي سان ودقوبي او اوجيدد وسقدي سو ميرري سو مارو حال دها ميرري اوجيد انت لوغو ما كارين كار ياسميني حاكو سميني ساواي ماركا وحان ربا ساس عمل لان كدغ هدي لا يرا ماركا وا سو قاد بيان كوشوبه وحير شامبا دا او لوغو دقو ويلا شكلي ان كو مرنايا وحير شامبا داسنا weelasha loogu talagalay kiimikana malaha marka daboolkiisa iyo digsiga iyo geesihiisa gacanta meesha laga qabanaa waxa dhan waa ina xuqo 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 waqti qaadanaysa marka sheekadiisa aadan bilaabaya ma ka fikirteen horta digsiyada iyo baaquliyaasha iyo caagaga cuntada lagu shubto inaysan noo fiicnayn digsiyada qaarkood cuntada lagu karinayo kiimikay leeyihiin digsigan waxaa la yiraahdaa cast iron sanada badan 2000 sano ka badan uu jiray dadkan cunto ku karsanaayeen foornadana waa la galiya maxaa makiinada korkan cuntada waa ku karsan kartaa saalax markuu ilmaha meel baadiyo kan bilira oo wado dhul iyo dab ay shitaan waana lagu karin karaa marka digsiyada qaar kood agadanaysiin waa ina iska ilaalisiin marka digsigan faa'iidadiisa imeeshu ka yimid guriga Sabrina Zakariya ee nadiifinaya meel alaabo ay dhigato laga helay markaas alyar hooyaha loo geeyo bal wax ay ku soo bin karto xala soo sheego waxa arana aqaanaya la iga tuurin rootigana waa ku dubana doorada iyo wax kastana waa ku dubanaaya arana shaqadiisa aqaano maasha Allah tabaarakallah saxda ka socota waa u jeeda gacantayda waxa saaran u jeeda gloves kan gacmaha laga shito aniga badana ma gashto marka alxamdulillah digsigan marka kaasta aaran la yiraahdo cuntada kaaga ma dhagayso badanaa faa'iidada uu leeyahay sanadada u dambeysana aan bartay in aan cuntada ku karsado kooda hore horta waa soo dhaqay shukumaankaan kor ka saaray waa tirtiraya cunto markaa ku karsato waa inaad hore ka dhaqdo biyana inta lagu radiyo meel lama dhigo because wuu halaabayaa wuu miriraya marka waa inaad qalajiso qumbe saliid ama olive sa u taqaanidba aa la mariyaa markasta waa in hore laga dhaqo la qalajiyo oo saliidiisa la mariyo waa adigoo qubaysatay markaa qubaysatid waa in aad ismariso saliid ama kareem ama lotion ama saliid qumbe moqtay sidaasoo kale la rabaa hadda in lagu taxadaro digsiyadaana cast iron skillet aa la dhahaa faa'iidada uu leeyahay waxay tahay foornadana waa gelin kartaa korna waa ku karsan kartaa cunto sida alla siday tahay marka hadda aniga waxaan ku soo binayaa season wax la yiraahdo waa soo dhaqnay waa soo qalajinay saliidaa saamarinay foornadan gelinayaa 420 camal kuleel aad ah waa inay ahaato ilaahay nama kululeeye aamiin yaa rabbi ka bacdeen hal saac ibar camalan ku soo haynayaa wasaqdii hore ee ahayd iyo sida hadda uu noqon doono insha Allah halkaasan geliye ku dhaafayna hal saac barka bacdi markaan ka soo bixiyo ee kuleelka ka dago arag sidee noqoto gabar la aroosay amalay noqoto maasha Allah tabaarakallah nadiif qurux waana furaya dhaxdana waa arkaysa wadnahaaga markuu nadiif yahay horumar gaaraysa yar arag mis badasho geedi mismaya maasha Allah tabaarakallah saasoo noqdo dak marka hadda ka bacdi marka cuntada ku karinaayo intaan dhaqo markasta foornada ma gelinayo waa la soo diyaari diyaar way si alla sida rabta cunto loogu karsan kara marka hadda waxaan ka hadlaynaa wadaayaa kuwa kalaan qaba oo yaryar aan cuntooyinka karsada kuwaas marka sad laba maalina idin wadaayaayo hadda kan digaaga ay ugu karsan waa ka qaadanayaa waxaan ku shubayaa glasskaas فنجير كان قلنا يا سانن بري عنتو أكرنين إن شاء الله تعالى مارك أساقنا كان وانا ديفنا وقايا كلي وقال جنايا سليدي سامرنا يا وحاقو قد تقايا جكذا جيس كيد مارك قف إماذا عنتو كرنايا
diyaar u yahay markaas hadda ka bacdi foornada mabla gelinayaa hal saacii bar sidankii ugu soo haayo kala ma aha marka kaasta ayranka waxa aan u bilaabay ani ahaantayda idin sheega ee faa'iidada uu leeyahay faa'iidada uu leeyahay walaalayaal waxa waaye feru leeyahay iron markii cunto lagu kariyo iron uu leeyahay iron maxaa waaye feero daawo anaga waxaa jirta soomaalida la yiraahdo feero dumarka markaan dhalayno caadaa nagu dhacayso feerada waxa waaye way naga yaraanaysaa digsigan iyo birtan cast ironka la dhaho cuntada markaa ku karinaysid wuxuu soo sameynayaa isheeg it releases ay dhahaan wuxuu soo daynayaa feero oo annaga nafaqo noo ah oo noo fiican birtaase oo adagtaha insha allah adkaanina siiba hooyada marka iyo gabdhahaba caadada ku dhacayso waa in feeradooda la ogaado marka dhakhtarkaaga umulisadaada kala hadal siiba dadka qurbaha joogan ka hadlay soomaali ani inuu yaalo ma aqaano anoo cunug yar ha layga soo waday marka dadka wadamadan jooga cast iron skillet hadaa dhahdo dhakhtaradaada umulisadaada kala hadasho feeradana ay kaa yartahay waxaa la digsiga hadaa isticmaala ka waran because digsiyada kaleeto kimikole leeyihiin jirkay kaa galayaan faamiligaaga adiga waxaa waa dhibaatooyina markaas imaanaya ma fahmaysaa marka hadda kanna waa soo dhaqay waa dhammaatay dabkaasaan ku qalajinayaa xoogaa yar saliidan haddana marinayaa waa sii diyaarsanaa marka weligaana digsiyadaada iyo waxaaga nadiifso jikadaada wixii aa haysato ha kuu nuurto maasha allah tabaarakallah marka dad darisa haddaa qabto dukaamada oo maarata rafti shaabka oo hudheyda iyo dadka iska soo tuurayaan waa tegi kartaa waa kasoo gadanaysaa lacag raqiisu jira gurigaa keensanay waa dhaqaysaa seasonkii aan hadaata sameyna camal oo foornada aan gelin hal saacibara ku haynaysaa kabacdi diyaaray kuu tahay cuntadana ilaahay amuuradiisa ilmahayga wax kale ma dhihin geedkan markaa cuntada ku kariso cuntada way macaanaataa maasha allah tabaarakala marka faa'iidada uu leeyahay waxay tahay feerada uu soo daynaya jirkeenana u fiican kiimikana ma ahan labaatan sano ka horaan ku dhalay 2000 sano ka hor ay digsiyadan ayeeyaasha iyo awoowayaasha soo isticmaali jireen maasha allah marka haddaa asaga rabtid inaad heshid descriptionka waa dhigayaa my amazon shop link with me aan qabaa asagana waa sameynaya haddaa arti meeshaas ka gado insha allah aamin ya rabbi marka maanta waxaan isdhahay la qaybso ee maxay eheto digsiyada qaarkood cuntooyinka lagu karinaya inta youtube-ka aan ku jiray markasta waxaan idin dhahayay caagaga cuntooyinka yaa lagu gurin caagaga kiimikay soo daayaan gabdhaha yararka hadda caadada dhibay ku qabaan uurmal yeelan karaan dhinaca ilaahay horta ka socotaa wax kasta laakiin dhibaatooyinkaasaa jiraan marka maxay ahayd caagaga cuntada inta ku rdiin microwaveka ha gelinina microwave ha isticmaalin foornadaada waxa geli ku kululaato hadda kan oo kaleeto buskuda ilmaha u dubaayay waa kaasa geesu ooga dhadhagay sida la soobinaa haddana waa biyo raacinaya geedkaasan ku xoqaya siduu geesaha oga foqo waa dhammaata waa qalajinayaa saliidiisaa marinaa jikada geeskeeda saarnaa ninkeyga ilmahayga marka imaadaan haddaanay joogin cunto oo mataqaanaa ay karinayaan diyaare utaa wax yar meel dheero waxaan ku shubaa shaambada badanaana shaambada maba lagu dhaqaba laakiin wax yar aniga waxaan jeclaa xoogaa inaan ku dhaqo dhibaatana kuma arkin marka maanta waxaan rabay inaan idinla qaybsado idin dhaho caagaga cuntooyinkaa ku shubina caafimaad kuuma aha digsiyada qaarkoodna kuuma fiicin hadda digsigan oo kale sanado badanuu yaalaya sanado ilmaha ma xasuustaa markii dharka kasoo weynaadaan ka yaraadaan cunug kale loo dhiibi jiray hadda saas waa inaad noqon marka waa inaad sii dhiibta adigan haddaad shantooxa bisdhexdoo qabto ilmahaaga aroosan waa inaad sii gudbisid maasha allah tabaarakallah marka maanta waxaan isdhahay la qaybso digsiyada ka fakar digsiyada qaarkood kana non stick waaye markasta la dhaha digsiga non stick-ga eh non stick waxaa waaye ma ku dhagaayo ukun haddaan ku karino waxyaalo aan ku karino badanaa ma ku dhagaayo alxamdulilah washukrulilah wax yar hadduu ku dhago birta le qaadanaysa waa nadiifinaysaa waa dhammaata fudeyd saliidiisaa marinaysaa xaggay kuu taalaa markasta marka haddaa isticmaashid cuntadana waa kuusii macaanaanaysaa feeradana waa kuusii badanaysaa jirkaaga feerada muhiime noota annaga marka cast iron skillet aa la yiraahdaa saasaan u marinayaa waa loo labisaayaa dhag
وأدقوا تمهاج السليد مرسني سيدو كليته دكسيدة هذا نوع أنا كتحدرته جكذا هذا نوع أنا كتحدرت مركز سنة إيه واحد حاجة نظيف كويين شك الشك هذا إيو وحيالها أو لو وضع إيو كده حبح مضح فلوق يو كقول يعني نينك هاجة المهاجة أخو take care of your own house and yourself قرقة كتحدر المهاجة كتحدر نينك هاجة كتحدر أدونك أنت سلي اللي قولي بتاب هي بلوه سان كده عينا هي بلا على فرق نين هي بلا ساس كده عي كاسا كده عي it's not your business شقة مكله هيت أنا كشقة كمله ويحيى الكاس كبو قايو ما كدر سنة قرقة سان دخنا نينا إيو حرير إلما إيو حريران هذا كان وكلاته وأجدا بيتزا كسو سمي إلما ما شاء الله بيتزا جعلهين وكسو خاذ وحوك دقيب مجرم ما بالأقايان كل عانو شاك شاك هذا اسم مجرتو وترترايا ومركزتنا ديكسيغان هدا قادت آقابتت شكمانا ير نوع قوني أوليغو إيجا أكو تتراتو وجديدو هدا كان لابا بيتزا أسو سمي انتي عنايين شكمانا أقاد أساقات نواكو سو ترتر مجديدو كان ساسا أسو نظيفنا يا مر أدو ما بالأقي سيدان كل عام مراك قاركود بكس استكمكو دقايو الحمد لله إله النوفو ذي إله النوفو ذي حاسس أنا هيو إله إلمنا وانسيس إله كو جنادا أنكو قلنا نقلك آمين يا ربي قرقا قو حجبنا يا كتب دكسيد غاركود سنتل إسكا إلالي كاست آيرنك وان علوسيا لكن وحكا في عن مجرتو أنيك فائدة ذا سنكو سو أركي أنا إلا يهد هوي وحان المسو لشي عادة ولو كل عيسو ناس المسو سي فيرد ولغي دبانكو قبجر آيران كي لو ولغي أها الحمد لله دكنيني فيرد مكان قاتو دكسيدا نعنتو دكو كرسود الحمد لله وشكر لله وكنست فيرا كاد عضي كانا كاد عيسي إيدي باين أنا قد عيف أدريما الحمد لله صفينا هذا الحمد لله وشكر لله لو انتهي السنة نسي ما شاء الله تبارك الله ساسا رو إن أنا لقيت بصدد دكسيدي وأسكر ساعتا لك كان سليدي راكو شبايا أساقنا وحير شكمان كيسا لك مريناي أما قعنت هذا مرينيسا وعد ما تقالو ليفانس أن أمرساد أن مريا أما وحان استعمال أفكارو سليديسا أما وحان استعمال قنب سليديسا لب مجرو وحا هيساتو أكو قفلن كان هبام بإنا هلواي مجرتو شاكاداس ما شاء الله هذا كورا ولالكي وحي ويدي انت سأل ما صوت لشي وحمد جمتين مويدهاي كاني كان عربا هذي كلمة دلايد هولا اسمي أقاني أرو أنا قرقورنا إلمي قد دلايد عمتدي دسمي سناي دادا هايو ده دابا لي قضو ديك الوز عناقة هوش اسمي قبيان أرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالها ملب كيني رادين أي واكنا كارميل مول 221 أباي فارم الدكان كيدا أكهيلي سا مينيسوتا ما شاء الله و 221 second floor كارميل مول